السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلن تو عنا ونايسن دا وديال كسر دوا دور وح ندلك جديه سيد بدي سبي ذين كهيني وركا وح وديار أنا نور إسماعيل محمد نور هيجا هل كات كدا ونايسن وبدع 24 تي في قد بدي دور كات كم قل دون تانا وح كم ذا حسبي وطني وحكومة الصومال اللي أنا جب باقين أنا كسر رجس صحافة ماذا حبنان عشورة أنا يستحين برلمان كدلكو dawladda Iran oo wacad ku martay inay ka argoosan doonto khabiir ku xeel dheeraad dhanka nuclearka oo u dhashay dalkaas magaalada Hargeysa oo maanta lagu qabtay xuska siyaarada Sheikh Abdulqadir Jilani dawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qodobadeena warka ugu door karoona haatan ku soo dhawaada qodobadaas iyo waliba qodobo kale oo faahfaahsan xisbiga wadani ayaa ugu baaqay xukuumadda Soomaaliland inaanay saxaafadda madaxa bannaan ku soo rogin cashuur aanu ansixin baarlamaanka dalku faahfaahinta warka waxay noo eegayaa Khadir Ismaaciil halkana hooyga uu ka degay magaalada Hargeysa oo goor dhaweyd kulan warbaahineed uu ku qabtay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa waxa uu kaga hadlay qodobo dhowra waxaanu gudoomiye Cirro ugu horeyn istul taagay diiwaangelinta la filayay in maalinta berriya ka bilaabanto qaar ka mid ah degmooyinka dalka gudoomiyaha ayaa soo dhaweeyay diiwaangelintaasi waxaanu ugu baaqay guud ahaan shacabka reer Soomaaliland gaar ahaan degmooyinka ay ka bilaabmi doonaan dadka ku sugan inay ka faa'iideystaan fursadaasi sidaad ogtihiin berrito waxa bilaabmayaa si rasmi ah diiwaangelintii doorashada codbixiyayaasha waxaana ka bilaabmaysaa 7 degmo doorasho oo ka mid ah 23 degmo doorasho ee dalku ka kooban yahay degmooyinka ay berri ka bilaabmayso waa Boorama degmada Sayla degmada Loghaya degmada Bakki degmada Gabiilay degmada Baligubadle iyo degmada Salaxle dhammaan hawlwadeenadii shaqada qaban lahaa maanta waxay ku sugan yihiin goobihii dadka laga diiwaangelinayay waxa berrito fursada helaya oo bilaabmaysa degmooyinkan soo sheegay 4 cishana soconaysa waa 3 qaybood qaybta koowaad waxa weeye dhalinyaradii doorasho diiwaangelintii hore intii ka dambeysay qaan gaadhay waxa kale oo yana isdiiwaangelinaya dadkii aan markii hore isdiiwaangelin xulasho saddexaadna waxa weeye dadkii labada jeer isdiiwaangeliyay loo diiday sharcigu u diiday inay codeeyaan marka waqtiguna uu kooban yahay saddexda qolo ee sharcigu siiyay inay maanta isdiiwaangeliyaan waxaan ku dhiirinaynaa inaanay fursadda iska lumin si aanay u waayin xuquuqdooda codaynta isugu hadalkiisa sii wata gudoomiye Cirro waxa uu ugu baaqay xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland inay ilaaliso madax bannaanida saxaafadda madaxa bannaan iyo sidoo kale xorriyadda qowlka waxaanu sidoo kale hoosta ka xariiqay inaanay bannaanayn ku soo rogto saxaafadda cashuuraha aanay jidin ama aanay ansixin golaha baarlamaanku waxyaabaha lagu qiimeeyo dawlad wanaagga dal kasta saddex arrimood baa ugu muhiimsan mid waa xorriyadda saxaafadda midna waa xorriyadda qowlka midna waa dhowrista xuquuqda aadamaha saddexda arrimood waxa ay ku xidhan yihiin inaynu ictiraaf helno oo waa laynagu qiimeynaya haddii Soomaaliland markasta ka gasho kaalin hoose arrimahaasna waxay dhaawici karayaan himiladeena dunida waa la qiimeeyaa sanad kasta arrimahaas berrihii ugu dambeeyeyna Soomaaliland xagga hoose ka gelaysay waana baari kartaa xukuumadda waxaan uga digayaa inay qaadaan cashuuro iyo takaaliif aan golaha wakiiladu jideyn iyo inay qaado tallaabooyin aan loo marin dastuurka iyo shuruucda dhaqangalka ah ee dalka ka jira kuwaasoo lagu ujeedada laga leeyahay tahay
in lagu xakameeyo madaxbanaanida saxaafadda ama lagu caburiyo saxaafadda gudaha xukuumadda waxa laga filayay kobcinta mihnada saxaafadda tababar siinta saxafiyiinta iyo abuurista jawi wada shaqayneed ee saxaafadda madaxbanaan iyo tan dawliga xisbiga wadani wuxuu cadeynayaa saxaafadda madaxbanaan iyo hoggaankooda inaan mar walba garab taagannahay inay si xor u gutaan hawsha ay dalka u hayaan iyo dadkaba u hayaan. ugu dambeyntii waxaa xusid mudan hadalkan guddoomiyuhu ku soo beegmaya iyadoo muddooyinka u dambeeyey si aada loo hadalhayay warqad dhawaan ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaalidhan Saleybaan Cali Koore, taasi oo ku aadanayd cashuuro uu sheegay in wasaaraddiisa lagu xarayn doono. magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay xuska siyaarada Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani. faahfaahinta warkaa waxay noo eegayaa Cilmi Orange. xaflad ballaadhan oo meeqaamkeeda dhicitaan ahaa mid si weyn looga soo shaqeeyey islamarkaana ujeedkeedu daranaa xuska iyo siyaaradda Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani ayaa maanta lagu qabtay hotel Crown ee magaalada Hargeysa, waxaana xafladani soo qabanqaabiyey jamciyatul Qaadiriya oo ka tirsan xerta Sheekh Maxamed Rabiicuddiin. waxaana xafladani ka soo qayb galay culimaawdiin xildhibaano, qaar ka mid ah saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka, arday iyo marti sharaf kulaad u tiro badan. ugu horeynba waxaa madasha xuska siyaaradda hadalkayba furay guddoomiye ku xigeenka dariiqada Qaadiriyada Sheekh Cabdifataax Faysal Cabdillaahi, waxaanu ka waramay ujeedada xuskan, sidoo kalena waxa uu mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay xafladani isla markaana ka soo qayb gashay. munaasabada qaaliga ah ee aynu isugu nimid sida caada ahay sanad walba xilligan oo kale aynu ku xusnaa hudheelkan Crown Hotel ma aha xaflada markay ku dhigayta siyaaradda Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani inaynu halkan oo kale ku xusno 800 xarumood oo xawla caalama ayay ka badan ayay dariiqada Rabiiciyada habeenka mawsimka laga xusaa oo habeen hore ku beegnay. tani waa siyaaro, waxaan halkan aan aad iyo aad iyo aad mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa Sheekh Cabdiqaadir, Sheekh Maxamed Rabiiciuddiin, Sheekhina Faadil, ilaahay amrigiisa caafimaad nagu dheereeye oo mar walba heegan ugu jira sidii aynu horumar lahayn diinteena uga shaqayn lahayn oo jamciyadahan aamimiga ku hadlayna afkooda iyo madaarista faraha badan ee ka samaysan magaaladaba isagoo aasaasay juhdi weyna geliyey oo mudan inaynu halkana ka sheegno una mahadnaqno una ducayno. taas waa taa anigoo afka ku hadlaya jamciyadda Jamciyatul Qaadiriya, magacayga iyo dhammaan afka jamciyaddaba waxaan idinku soo dhoweynaynaa xafladdan, munaasabadan siyaaradda aynu ku xusayno sheekhaynu weynaa Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani qadasa Allaahu sirahu wa nuura awaarahu. dhankooda waxaa iyaguna xafladda xuska siyaaradda Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani hadalo kala duwan ka jeediyey culimadii ka soo qayb gashay iyo sidoo kale qaar ka mid ah salaadiintii iyo marti sharaftii kala duwaneed ee munaasabadan ay ka soo qayb gashay. waxaanay ka warameen taariikhdii ballaaneed ee Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani. sheekha dhalashadiisii iyo meeshuu ku dhashay iyo siduu diinta magaranaysaa u barbaariyey u dhaqangeliyey, marka hore sheekha waa la wada yaqaanaa oo qaaradaha oo dhan caalamkao dhan waa laga yaqaanaa. Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani baa la yidhaahdaa, weligeen baynu dhaqaanay dadkeenna waaweynaa, dadkeenna yaryarna imakaa la doonayaa inaynu barno. wuxuu ku mataystay, wuxuu isagu geliyey waqtigii ilaahay uu siiyey iyo jaaniska ilaahay uu siiyey diinta. qofkana marka uu jaaniska ilaahay uu siiyey diinta geliyo, asaga inahay ilaahay wuxuu siiyaa jaanis loogu duceeyo, taariikhdiisa lagaga sheekeeyo, magiciisu iyo hadalhayntiisuna asagoo intaas oo kuwa sannadood sii mootana ayuu dunida korkeeda joogaa oo la hadalhaya. qofka muuminka idaa maata ibni aadam inqadaca camalahu, ibni aadamka camalkiisu
وغا مركو دينتو سدح موياني عالم دتك دين تبري او علمغيسي لانتفاع سنة يا ساش عبد القادر الجيلاني ما انت علمغيسي اي كتبتيسي يا دريقتيسي اي نو استعمالينو انو ادرسينو او دمان دي عبد القادر الجيلاني سو شيغمينو ال سداسو كار يي وسونايسا ونبينا نو شيغ عليه الصلاه والسلام ني شيخا اورغ وينا هل علمغا با وخا لويديي شيخ وخا نو شيغتا اوليدا كوودو نولنا وخا مر ولبا لوغو تگايو loo soo siyaarinayo ee looga madadalbayo looga dhamaan la yahay kuwooda wafaadeena loo siyaarinayo sanadkiiba mar toddobaadkiiba mar bishiiba mar loo siyaarinayo nooshay wuxuu riwaa yahay meel dhow buu ka soo qabto intayna cilmiga uu gudbin ma taqaana dawooyinka wax la yahay dawada ha dawada waxa la isticmaalaa buqtada ama xanuunka ayaa loo isticmaalaayo waa shay bini aadamka iyo noolaha dhame ay iska maarmin ha dawad ma taqaan inay magac ay kala leedahay ha waxa kamida antibacteria antisidan anti iyadii baa kala duwan marka wuxuu yiri awliyadu waa anti shaqawa waa kiniinka laga liqo xumaanta iyo qofku inuu shiqi noqdoba waa siyaara siyaada la yiri siyaarada waxba ku barakooba waxba kuma nusqaamaan khayr oo dhan baa ku jira saliga nabiga ku jira hadalka quraanka ku jira awliyadii baa ku jirta xafladan khayrka badan maanta halkaan isugu nimidnay ee lagu xusayo taariikhdii sheekhana sheekh Cabdul Qadir Al-Jilani ilaahay ka abaaliyo halkii ay ka soo saareen hantidaasi ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelo imaka la wixii u yidhaahda qabow uu ku dhaco carabkiisa waxa ka soo baxa qalinka lagu duugo waynu wada garanaynaa qofka ilaa qofkaas wuxuu leeyahay tuf islaamaha yaqaanba rag iska daayo inuu leeyahay cilmiga iska daayo qofka tuf kale dumarkaaba yaqaan sheekhii loo yaqaanay Yasiidin bin Cabdisalaam oo ahaa sheekhu Shaaficiya waa imaamkii loo yaqaanay Sultaanul Culama yaa wuxuu leeyahay annahu lam tatawaatir karaamaatu axadin min almashaayikh ilaa sheekh Cabdul Qaadir fa inna karaamaatuhu nuqirat bitawaatur wuxuu leeyahay sheekh Yasiidin bin Cabdisalaam أحد مشايخنا كم ذكرامو يمكن تواتر ما قارن يعني حد التواتر والله يقعنا حديث الرسول كما ذكر لورينا أحد يا متواتر أي الله غير يعني حد التواتر بيقول أولياء قفنا ما قارن كرامتي ما قارن إلا إمام كشعب الغاجران مولاي رضي الله تعالى عنه سيدة الشيخ خاص الشيخي دكتي وراك سلاي الشيخ خاص وكم تكاها قابو دقل كودي عباده يمن معاملة seen ugu tayay karna waxa ku tayay kartaa marka aad ogaato taariikhdiisa iyo qaab ku dhan mi jiray marka aad ogaato ee isku daysan aad ku tayato ugu dambeyntii waxa madasha xafladani lagu xusayay xuska siyaarada sheekh Cabdi Qadir Jeenaani hadalka soo afmeeray xilibaan Cabdi Maxamed Caatay iyo sidoo kale sheekh Cabdi Qadir Arab Warsame sheekh Jaabir waxaanay ka warameen taariikhdii ballaaneed ee sheekh Cabdi Qadir Jeenaani Allah inaga aqbalo الله مراد كينا هاي أين وسيو سيارنا سيارنا الله عارف هذا اللي وسيو كارسيو وحان لنا هاي تري غير شر عبد الغاد شاي أبكى أبوات نخسر نورين ما دون سيدا هو وقاتو أنا أمد عينه خاصة لحولها تمرد السومال لان إلى هيكل في سهجلو حلك الله بما ذا الله ضغطنا الله أبو أسترو هو هذا اللي شو بتقول هذه عين كي نشوفه madaxdi qaranku nala joogto xildhibaanka uu ka mid yahay salaadintii dhaqanku ay nala joogan aduguna madaxweynaha dalka joogtaan leeyahay taasi waa mid aan madaxweynaha ku khaas yahay dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo kuwa maqanba ilaahay ka jisaa siyaasada ka qayb qaatay xartii sheekha ah culimada ka sii qaadatay dariiqada sheekha wadankeena soo gaarsiiyay diintii dariiqada iyagana ilaahay nuurkooda nuur ha ku siyaariyo dembigooda iyo dembigii waalidintoodii dembigii mashaayikhdooda oo iska yaraa ama aan jirin baa la dhaafo gabagabadii culimada xerta dariiqada qaadiriyada iyo sidoo kale xerta sheekh maxamed rabiic ayaa munaasabada hadal sharafeed u sameeyay dadkii kala duwanaa ka soo qayb galay xafladan iyo xuska siyaarada sheekh cabdi qaadir jeenaani
حسك سيارة الشيخ عبد القادر الشيلاني أي سنة كستا وقتي كانوا كلا لجحوسا قاركم إذا ديجان ذا كلا دوانة سومالي دكتور وعلمي محمد عمر المراج وركت تلفيش كبداز هرجز معمول كقبل كتوك دير أي مانت وعيقلين كبلابي دوسيه ده وحبر الشيء كوي على مجال ده برعه قدوم يها قبل كتوك دير محمد ديري حيدي وزير ده وحبر الشيء ده قبل كتوك دير يقاركم إذا أورد أرمها برشة ده قبل كتوك دير أي ساك وعيقلين كبلابي إسكول كان دلائت كي مجال ده برعه وعيقلين تنو كسا بسنة سيا يسو ده حقل لها يدن يرت قبل كتوك دير سيدو كلنا كر لوغو قود لها قونتا إسكول ده قبل كتوك دير وحانو غورين تبهل كاسي كهالي قاركم إذا أورد أرمها برشة ده gobolka Togdheer iyo sidoo kale ee gudoomiye ku xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer maanta ku joognaa dhamaan baahdii ururada gobolka Togdheer gudoomiye guud ee gobolka Togdheer Maxamed Xayid Diljan Midaye ee gudoomiye ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo dhamaan ururadii bahweynta gobolka Togdheer wacyigelin guud oo aanu ka bilaabayno gobolka Togdheer socon doonta insha Allah ta'ala ayamaha nagu soo food kale runtii wacyigelintaasi waxay ku saabsan tahay sidii midnimadeena aanu sara ugu sii qaadi lahayn sidii iskaashiga burcayn sara ugu sii qaadi lahayn idinka bulshada inankiiba idinku jira inantii family-gii reerkii idinku idinka hukuma talabadu waxa tiin dadka midida daabkeeda hayay ee waxbarashadii iyo aqoontaba dadka u hayay aan doonayno fariinta inaanu farno waayo waxaas oo ummada tihiin qof waliba haduu gurigooda iyo faamiligooda gaarsiiyo wacyigelinta iyo walaalnimada iyo midnimada waxay la tahay inaynu horumar weyn ku gaadhayno waxa kaloo nasiib u yeelateen dhibin badan saaxiibkii maamulkii gobolka ay la joogan laba qodobood markaa uga gudbaya oo inaga quseeya barnaamijkan imada mid waxa weeyaa aqoontu weyna wax ka bedeshaa inaga waxaan sheegaynaa aqoon uniformkii baynu sidanaa qalinkii iyo buugii baynu sidanaa haddii wax labadaasi naga bedeli waayaan maxaad u maleysaa ninka xabagta ku xidhay gidaarka ama kabarka fadhiya sidee wax uga bedeli karaynaa haddii shaarkeena iyo uniformkeena wax naga bedeli waayo bulshada haddeena wax ka bedeli weyno dee waxa weeyaan waxba kaba jiraan aqoonteen isaguna dhankiisa waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriya Xayd oo la dardaarmay ardayda oo iskuulka ka dhalaydka iyo sidoo kale ururada arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer gudoomiye ku xigeenka waxbarashada gobolka ururada dhalinyarada ah ee arrimaha bulshada gobolka ka shaqeynaya ee aad iyo aad u qiimaha badan maamulka iyo macallimiinta Kandhalayd ardayda quruxda badan ee Kandhalayd ee maanta aanu halkan isku qaabilay salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh hadaan intaa ka gudbo saaka halkan waxaynu isugu nimi waa wacyigelin gobolka Togdheer wuxuu ka tilmaanaan jiray waqtigii aynu ku jiray halkanka wuxuu ahaa gobol hadday tahay tii lixdankii Faarax Omar baa halkanka galay Sheekh Bashiir baa ka galay Maxamuud Axmed Cali oo waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland bilaabay baa ka dhashay waxa ka dhashay ninkii u ogolaaday hablaha waxbarashada ee Kevin dugsiga Gelen iskuulka oo horeeyay ayaa ka dhashay gobolkan gobol aqooneed buu ahaa gobol halgan buu ahaa gobol suugaaneed buu ahaa gobol qayb kasta oo dalka uu leeyahay ka qayb buu ahaa maanta innaka waxa la inooga baahan yahay marka lagu raayo qolo ma tahay ree Togdheer baanahay yaad ka tahay ree Burcaan ka ahay yaad ka tahay arday Kandhalayd dhigtaanahay ari qabyaaladaadu intaa dhaafin ayaa la inooga baahan yahay Nuux Maxamed Cabdi Badaas 24 TV Pro dowladda Iran ayaa wacad ku martay inay ka argoosho doonto cidii dishay khabiir ku xeel leera dhanka nukliyeerka oo u dhashay dalkaas faahfaahinta warka waxa mar kale inoo eegayaa Qadar Ismaaciil dowladda dalka Iran ayaa wacad ku martay inay ka argoosan doonto cidii dishay ama ku soo abaabulay dilkii looga geystay saynisyahankoodii ugu sareeyay dhanka nukliyeerka Mr. Mohsen oo shalay lagu dilay gudaha dalkaasi saynisyahankani ayaa ahaa saynisyahankii ugu sareeyay barnaamijka nukliyeerka ee dalka Iran kaasoo lagu kharajiyay meel u dhow caasimadda Tehran sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Mr. Mohsen ayaa dhaawac ka soo gaaray weerarkaasi ugu dhintay isbitaal ku yaala magaalada Absad wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iran Mohammad Shafat Sharif
أي عمباري يدل كاسي وحانو كتل مامي في علار جيجاح سنمو أسراكي لسارو أو رير إيران أي يغونا دنكو دا دل كاسي كوي دي إني مسول كتهاي دولة دا دل كايران إن كستواني صوبة ديكين عديمة كوا دن أرين تاسي وحيكو هنچمين سراكي شاسي إني كا أرغو صندونا عيديو كيسي تي سينيسي هن كاسي دل كا دولة دا إسرائيل ولي كمي جوابين إيدي مهاسي لوسو جي دي بلسي وحي هرا إسرائيل وشاكتاي إنو خبير كالدلي او يهي مسكح دا كدن بيسا برامش كقرسو ديجي نوكليار كيران دنكي دا هاي دا سردون كارير قلبيد كايار وميسان المستر محسان وها شخصي كدن بيه برامش كقرسو ديجي نوكليار كيران دولة دا إيران يفل كان لغو دلي سينسي هان كي دا كتل ما تيميد چبين ايا شروع دا عالميه islamarkaasina mudan in la cambaareeyo daawadeelinta waxaan ku soo gabagabeynaynaa war waxaanu idinka haynaa dalka gudahiisa iyo dibadiisaba warka waxa idin la socodsiinaysan aanu Uur Ismaaciil Maxamed Nuur Heega halka aad ka daawanayseen waxa aad badda cas 24 TV aniga iyo barbaarta badda casba waxaanu idinka tagnaa salaamun alaykum.